qashqas markay tuurid ku soo bilaabeen aan daaqadaha degsaday inaan la kaan damiyo ayadu albaabada noo xiran yihiin tuuri nafta noo gala qaaday ya ilaahay wuxuu keenay in ciidan ho boolis ayadoo macnaad jeengada oo nin soo jeexay oo wari uu gala guriga ay ku soo dilay aan taagnay qatar keenan gelshi qatarka markaan geliyay ugama aan cararin celiyaan maagi asaga hurdo qeylada ayaa muslimiin ayaa muslimiin aan dhahay oo soo baxay war ilama gelin albaabku asna ila qabtay albaabki inta isla celihayne waa kanaba dhagaxda interlogan ugu la soo dhaxriday toorey inta soo galay toorey hadduu soo galay wiilka waa iyala saas ay tahay asagoo dhigbaxaya oo celihay ila celihay albaabka yaa muslimiin yaa muslimi deriska dhan weydii yaa muslimiin dowlad haddii saxiiba dhihinay kubadda cagta waa isdhexgal bulsho oo dhalinyaradu ay isu ballansadaan koox koox iyo xaafad xaafad mararka qaar waxaa dhacay ismaandhaaf dhacdadani oo ka dhacday laanta towfiiq ee degmada yaaqshiid ee gobolka banaadir ayaa la sheegay in ay ka soo bilaabatay garoon lagu ciyaarayay kubadda cagta oo ay isku maandhaafeen dhalinyaradan waxaana ay keentay in dhalintii ciyaaraysay kubadda cagta ay sameeyaan is-aruursi taasi oo isu beddeshay dagaal gacmaha la iskula tegay oo la isku adeegsaday mindiyo iyo dhagxaan fiidnimadii xalay ahayd ismirwaagii ka soo bilowday garoonka kubadda cagta ayaa sababay in dhallinyarada ay halkan yimaadaan kadibna ay faraha iskula tagaan mid ka mid ah dhallinyarada ayaa halkan ku geeriyooday halka mid kalena loogu tegay xaafaddiisa cabdirasaaq abuukar fiido ayaa ku geeriyooday dhacdadan kadib markii tiro dhowr jeer ah midi lagu dhuftay qaybo ka mid ah jirkiisa koox ka mid ah dhalintii dagaashay ayaa waxa ay weerar ku qaadeen mid ka mid ah xaafadaha degmada yaaqshiid iyaga oo ku tabeeyey kooxdii kasoo horjeeday taasi oo keentay in ay dhaawacaan wiil la sheegay inuu ka shaqeeyo mid ka mid ah shirkadaha korontada xilli uu ku sugnaa xaafadiisa waxaana lagu magacaaba saadaam cusmaan aadan sida ay sharaxayso xabiibo yuusuf cabdi gurigan aniga anoo iska jirin qolka meeshaan maqcayn maqribka ku dukada iska jiifa ilmaha yareerka ahaa qeyliyeen haddaan soo dhaxaa dhacaan rasaaliir ciyaal weer ciyaalka hadda albaabka istaaga intay soo dudaayaan albaabkeen xirtay albaabka haddaan xirmaagay albaabka waa igu soo jabsheen wiilkaanoo iska jiifo iska feyna qaawanoo cimaamad dabada ku soo xirtaa maaga albaabka ila qabo albaabka inta celaaya hadda mid la leeyahay waa xiran yahay maxaata wuxuu leeyahay halka tegin halha ka tegin waryaa jajabi haraatida ku soo dhex dhigeen albaabkiiyo dhan waa igu soo dhex celsheen wiilka hooseeda ku dhiigbaxa waa kaasa dhiiggiisa waa ujeedaan mafahanteen hadda walaalayaal waxaad leedihiin hadda codsi ha lagaa dhiibo albaabkeenii guryaheen waa ujeedaan wiilkeenna wax banooni la yidhaahdo oo ku shaqaleeyaha ma jirto waxay uga dhaceen albaabkii annagoo haynaaba nagula soo dhex riday maxaa ahooto isheeg dhiigga albaabkii intaa celayna wiilkan haraatida lagu soo riday iyo dhagaxii weynaa dhagax xataa wuxuu jiraa saldhiga ninka hadda inla socdo ciidankaa dhagaxa qaaday waana dhagax halkan dhulka la dhigo magaca leh bulukeetigaan ahayn dhagax halkaasuu ka soo baxay halkaas ha tooree waaye mafahanteen hadda walaalayaal anagu waa dhibannahaye dhagaxa waxaa ku dhacay oo bahalka la yidhahdo dhulka la dhigo antaroloogaa ku dhacay dhagaxiis madaxa uga dhacay waa antaroloog interloog baa meeshaan yaallo interloog maa meel barooni yaallo interloogaa lagu daqray wiilkan nin iska hurdayo maqribka gurigiisa iska galowna ahaa labada wiil ee midna la dilay midka kalena la dhaawacay ayaa kala deganaa labada xaafadood ee ay kala degan yihiin labada koox ee dhallinyarada ee kale ah siliga iyo lamagalaay wiilka la dilay ayaa deganaa xaafadda siliga halkaa saadaam oo la dhaawacayna uu degan yahay xaafadda lamagalaay ciidamada booliska degmada yaaqshiid ayaa ku soo baxay dhacdadan kuwaasi oo ku guuleystay in la kala qabto dhallinyarada iyaga oo gacanta ku soo dhigay tiro dhallinyaro ah oo loo soo qabtay kiiskan booliska degmada yaaqshiid ayaa inoo sheegay in sheekada dhallinyaradan ay ka soo bilaabatay garoon lagu ciyaarayay kubadda cagta oo ay isku maandhaafeen islamarkaana ay u xiran yihiin todoba ruux kuwaasi oo ay ku socdaan baaritaano qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa ka sheekeeyey wixii xalay ka dhacay xaafadooda oo aysan isu geynin labadooda indhood waxaana ay dalbadeen in wax laga qabto dhallinyarada isku haysata waxaa noo imaadeen cayaal bere iyo baangado iyo tooreeyo wataan garaashkaas markay tuurida kusoo bilaabeen aan daaqadaha degsaday inaan la kaan damiyo iyadoo albaabada noo xiran yihiin tuuri nafta noogala qaaday ya ilaahay wuxuu keenay nin ciidan ho boolis ayadoo macnaad jeengada uu nin soo jeexay oo wari uu gala guriga ee kusoo dila kusoo biraayo guriga anaa idiin bilaabaa tooreyda qarrac markuu ku siiyaa nin imaaday boolis imaadeen sideenoo saas ilaahay noogu kala carariyo hal xabba looga qabtay haddii wax nooga macnaha ciidanka wax nooga qaban karaan nooga qabtaan waa dhibannahay ilma masaajid nooma aadi karaan farmashii wax kama doono karno habeenka saana tuuri noogu hayaan waa habeenka saddexaadiisaa noo tuuriyahayaan
حالي نقبتي أبين هورنا واي ما ذا نك نرجع سينا كمرين وح كله تارك هذا أقنا هم لا أمد أن وحبا إسكو أقنا إسكو جي جيف تلا بابي سيد ويل كان هذا مسكين واي حافظ ده نك ودقن واي سانا لي يعني غرقة سد أسود جدو بجات خوك أجيالو وح إسكلا المأقانة سيد لي الو أرك الدنيا أنا غرقة أنت كنا إحساس سكلا بانك ده يكون هذا جاهم أنت سوق وين أنا حال واي أبني غرية تاجنا أنا حال ما بإسلام بأنك شيء نوقلين لكن هذا ذاتك إكتورين ويابي وحان أصلها نوابي إبر وحان وعيال بما نموا وين وإلا أنك ما أقول حال هل نوذيان أركين وين وين أنت سوق وين قصار هاد وحكت لشي وحاس ذاتك أسؤون لدل تليو لقع لغلو فتئي ما أقول وحكلا ويل كل انت انا مو لين عانا ونقجر ومخلاي ويلا لدي لكون لقسي وهل كان لغو رفتي وعدا وحويا لها لي رئيس وطالة لقي كاساسا ومخلاي سليقة ديك مدي يخشيد ايا وحا تقاي قار كم دا اهي لدى تدوض الروح اي وحران كيس كديلكا اي كدح داعي دالينتا حافظ التوفيق اي ديك مدي يخشيد تليها سليقة ديك مدي يخشيد معلن آدن او آن لحريني ايا انوشي جي ان كيس كان وكجر قعانت بوليسكا isla markaana cidii ay ku cadaato falka dilka loo gudbin doono maxkamada. Zakaria Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho.